السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا الوحان دوني أنا إذا لو ذاقو جواب أن كبحنا يا سؤال أي سوي دي سي عو أيان قبر لي ده أما قف دمرة وحي شكتي قبر داسي إن أي قادة تي تلالك أسترسينيكا دوسكي كوبات معربتي كوبات تبدنا ويكو حنو سطي وحنون كاسي وحوها and reaction ama ka badan wixii kulay laga filay caadiga ahayd ee dadka dhan ay wada laga filay inay la kulmaan marka maadaama ay la kulantay xanuun oo runtii oo aan isiri waxay u baahnaayeen inay isla markiiba ay dhaqtarkeeda iyo cidii marka talaalka siisay inay kula noqoto ala kulli hal saashu hadda waxay tahay hadii aan ku xanuunsaday AstraZeneca oo doosi koobaad aan ku xanuunsaday waxana lagu yiri inaad qaadato mabaada ahayn marka wax badan ba meeshaas kullay way la xirirtay dhaqaatiirteedii wax bay ogtahay marka su'aashu waxay tahay Pfizer ma ku bedelan karaa dose 2-geega ma qaadan karaya Pfizer inkastoo aan u jawaabi gabadhaasi meesha ay fariintay ku dhaaftay ugu jawaabi waxaan doonayaa kullay marka ay qoraal tahay iyo marka qof uu idan la hadlayo inay kullay kala duwan tahay and yes wad qaadan karta cawaayaan and those two gaage wad u qaadan kareysa any nooc kasta oo messenger RNA laga sameeyay haday noqoto moderna haday noqoto Pfizer labadooda wad ku bedelan kareysa oo those two gaage way ka dhigan karta arintaasina waxay dhacday in saay dhacdo markii laga yaabo inaad Europe joogtid markii ay bishii saddexaad ee sanadii hadda aan ku jirno waxyaabo badan oo laga shakiyay laga cabsaday oo ku saabsan talaalkaasi ee holdiga la geliyay markii ay dhacday baa waxaa dhacday wadamo badan oo Yurub ah oo Jarmalku ku jiro oo wadamo badan Scandinavian ay ku jiraan waxay sameeyeen waxay u bedesheenba in maxaa ku raada ay Pfizer ama Moderna ay ku bedeshaan dose 2 gooda dadkii qaatay dose 1-ka then malaayiin qof baa qaadatay oo dabadeedna marka hadda waxaan kula wadaagayaa waxay tahay qaadashadaasi iyo wixii laga yiri iyo wixii lagala kulmay ayaa runtii waxay ahayd war aad iyo aad uga farxiyay dadkii markaasi sameeyay maadaama wadnaha ay farta ku hayeen wax oo maxaan ku rahadaa oo wax kasta laga filan karay ahay ma shaqeynayaa dib ma ka iman doona hadduu dhib ka yimaado xageenu u raacanaa maxaynu nirahnaa sidee loo fasiraa laakiin alxamdulilah waxaa dhacday natiijo ka wanaagsan natiijada laga helay dadkii kale caadiga ahaa ee Pfizer-ka qaatay 1 iyo 2 ama Moderna-ha qaatay 1 and 2 ayaa waxaa laga helay dadkii qaatay AstraZeneca 1 iyo Pfizer 2 ah cilmi baaris mar dhow la publish gareeyay oo Nature journal-ka yiraahdo ee lagu daabaco caafimaadka ayaa qoray oo aan kaaga soo xiganayo warkaasi waxaan doonayaa waxay tahay wax cilmiyeysan oo la hubo inaan ku sheego yes wad qaadan karaysaa qeyr Allah ku siiyo Allahna ku fududeeyo dhibkii hore ku soo gaarayna maxaan ku rahaa dambi dhaaf Allah kaaga dhigo ma ahayn in aad maxaan ku rahaa ugu xanuunsatid laakiinse way dhacdaa dad aad iyo aad u tirayar markaan fiirinay daatada mararka qaarkood dadku waxay leeyihiin 0.002% dad aad iyo aad dhif iyo naadir u ah oo rare reaction ayaa severe reaction dhaca waxaa dhici haddii uu ahaan lahaa allergic uu ahaan lahaa anaphylactic related maxaan ku raadaa adverse reaction duu ahaan lahaa waxay ahayd isla markiiba 25 daqiiqo 30 minute-ka aad meesha ku hakatay in ay wax soo baxaan bay ahayd haddii aad dhacdana guriga markaad ku noqoto iyo 6 saac kadib oo aad xanuun iyo wax dareentana qof yahow waxaa lagaaga baahanaa inaad isla markiiba haddii dhakhtar ahayd ama dhakhtar aad leedahay inaad ogeysiisid maxaa yeelay wax kasta oo kugu soo darsa within short time markii aad wax kala soo samaysid saahan talaal baad soo qaadatay saakay ama duhurkan ama waqtiga ahaydba guriga aad ku soo noqotay waxaad la kulantay wax ka dheeri ah wixii caadiga lasaga baahnaa then kadib waa inaad report gareysaa oo dhakhtarkaaga at least aad report gareysaa maxaa yeelay waxaad u baahan tahay medical attention degdeg aad u baahnay marka adiga kaliya uma sheegayo maadaama arintaas hore u dhacday qof kasta waxaan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo in uu hadii alle kulantid waxyaalo noocaas oo kale ah
in aad ogeysiin karaysid dhakhtarkaaga sababtoo ah islamarkii waxaa lagu siin karaa dawo oo haddii uu allergic aha, haddii u malayn maayo in dhiig xinjiro uu yahay u malayn maayo maxaa yeelay that short time-ka waqti bay qaadan lahayd. Calaa kulli xaal waxay ahaataba dhakhtarkaaga la rabaa inuu baaro dabadeedna uu dabadeed ku siiyo. Aniguse waxaan kaaga jawaabaya waxay tahay haddii doosban aad ku qaadatay ilaah waa ku raya AstraZeneca, yes Pfizer waad qaadan karaysaa doostu, dabar Allah kuugu daro adiga iyo cid kasta oo danaynaysa jawaabtaasi. Waxaan u malaynayaa in ay sidaasi ku dhammaystiran tahay. Waxaa aad iiga nixiyay marka aad tiri neeftaab igu dhigtay iyo waxyaalo badan oo sidaasoo kale ah, kheyr Allah ku siiyey haddii aad la kulanta xaaladkaasi. Waxyaalo badan baad ka sheeganaysaa dhinaca, waxyaalo badan baad ka sheeganaysaa maxaan kurada in ay kaa soo gaareen meel oo tallaalka ha la xiriirto ama wax kale ha ahaadeen. Fadlan dhakhtarkaaga hawshaasi maxaan kurahdaa ogeysii, waxaana jecelahay inaad joogtid meel dhakhtar iyo maxaan kurahdaa baaritaan aad helaysid. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.